ra-iisul wasaarihii hore ee turkiga ninkan wejigiisa ujeedaan ee loo yaqaana axmed ayaa arrimo badan oo la xiriiro ictiraafka aqoonsiga somalilan iyo arrimo kale oo la xiriira soomaaliya ka shifay wax annaga naga qarsanaa ee aanan ogeyn sheekadan waxay bilaabanaysaa sanadkii 2012kii axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa madaxweyne ka ahaa somalilan qisada marka adiga waxyaabo muuqaalkiisa aad u dheer yahay waxyaabo uu ka hadlaya waxa ka mid ah sababta Soomaaliya oo galeen iyo dagaalka saddexaad ee adduunka oo Turkiga uu leeyahay wuuba dhacayaaba marka ay xirasho iyo saldhigan balaar Soomaaliya waxa markii laga soo tago qaybta ugu xisaab badan waxay tahay habeenada kamid ah ayaa waxa la isugu yimid meel qol ah waa London halka waxa fadhiya ninka la yiraahdo William Hague wasiirka hore arrimaha dibadda ee Britishka William Hague wuxuu wadaa warqad اعتراف Somaliland in la اعترافo ama la aqoonsado William Hague wuxuu sidoo kale fariin ka wadaa boqortooyada Ingiriiska ee Rosario Ingiriiska oo gabi ahaanba aqbalay waliba u ololeeyay aqoonsiga Somaliland sanadkii 2012 madaxda Afrika oo dhan ayaa meesha fadhiso oo ayagana wada aqbalay in ay saxiixaan warqadaas aqoonsiga